Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to English Online. My name is Malin Mahdi, and this is a short information video talking about the English Online course prepared by English College Hargeisa. So I will talk to you in Somali so you understand the information better. English Online ee soo qabqaabisay English College Hargeisa. Barnaamijkan marka waxaa lagu talagalay ardayda rabta inay ku barato luqadda Englishka online. Marka waxaan idin tusinayaa warbixin kooban qaabka system uu shaqeeyo iyo sida loo isticmaalo. Markaad barnaamijkan aad soo gashid, waxaa lagu siinayaa username iyo password aad ku gelisid iyo link. Marka linkiga waa linki website-a, website-kaas aad gelisaa, page-kan ku soo baxaya marka. Kala nimika taaganahay oo kale, welcome to your online classroom. Marka waxaad gelinaysaa email-kaaga iyo password-kaaga. Labadaba marka waa kuwa lagu soo diyaariyay, email-kaaga waad garanaysaa, password-kana waa mid lagu soo diyaariyay, user-kii account number-ka lagu soo furay. Intaa markaad gelisid, login-ka markaad gashid, waxaa ku soo baxaya your classroom. Saad imika page-kan u arkaysaan, your classroom, macnihiisa marka xoweyaan, casharadaadi iyo courses-kaaga oo dhan halkaas ay kuwada jiraan. So in this your classroom, halkaas aad u aragtaan imika keyga ku jira, oo imika xagaa koonaadka arkaysaan qofka hebelka hebel magaciisa, marka Mahdi Abib, marka password-ka waa bedeli karaa, waana ka bixi karaa logout-kayga, laakiin xaggan aad ku arkaysaan qof walba classroom-kiisa iyo casharadiisa. Marka qofkii book one ka dalbaday ama dee course-ka bilowgiisa book one buu ka bilaabayaa, wuxuu soconayaa 3 bilood, qofka ku xigana wuxuu ku xigsiinayaa book two, isagana wuxuu soconayaa 3 bilood. Marka total course-ka waa 6 months, advanced book-na wuu jiri doonaa inshaallah book three-ga, isagana wuxuu socon doonaa 3 bilood. Marka this is a course and this is a quiz. Marka action-kana xaggan uu kuu sheegayaa marka waqtiga course-ka lagu soo geliyey iyo action-kiisa inaad bilaabaysid, group-kaad ku jirtid iyo waxaad u baahan tahay inaad samaynaysid waa lagu soo kala sheegayaa. Course-ka completed waxaad soo dhammaystirtay, pending waa kuwa ku sugaya. Marka casharada oo dhan imika anigu weli maan dhammayn, waa anigunba lii soo geliyey tusaale macalinka, marka waa inaan dhammaystiraa. So quiz-ka waan bilaabi karaa exam book one, laakiinse waxa weeye marka hore book two, book one-ka inaan galo casharadiisa. Marka resume baan taaban karaa ama kan start-ka. Marka resume macnaheedu waxa weeyaan casharkii aad hore u gashay, xaggii aad ku joojisay ayaad ka sii wadaysa. Marka ma aha inaad kolba dib u soo bilaawdid from zero. Marka mar walba casharkii halka kugu joogsaday ayaad logout-ka markaad samaysid, maalinta daba markaad soo gashid resume-kaas baad taabanaysaa, xaggii unbuu kaaga sii wadaya insha allah. Marka book one iyo book two saasay u kala socdaan. Marka balan yaro eegna mid ka mid a, marka book two-ga baan inoo soo saaro. So let's see, start buu koranaya book two-ga markaad soo gashid. Magacaagana automatically already 9 baa kuu garanaya. Marka magacaagana markuu kuu soo saaro, submit baad taabanaysaa, course-ki baad gelisaa marka. Siduu marka uu arko qofkeni horey inuu soo galay in kale uu kuu soo saaraya, marka halkan uu koranaya show you have previously started this course, horaad u bilaawday resume, mise waxaad rabtaa from beginning inaad kusoo bilaawdid. Marka anuu resume baa rabaa inaan sameeya ama restart from beginning, marka beginning kamaan kasoo bilaawno, xagga horaa rabaa inaan iga tuso. So dib buu imika noo soo celinayaa, marka course-kii bilow baa kasoo bilaawnay imika. So when you come to the course, bilowga markaad soo gashid saasay kugu soo baxaysaa. Marka linkigiina waa kaas, book two-ga ku furan introduction page-ka taaganay marka. Introduction page-ka marka casharada oo dhan waa video based, page walba ama book walba waxaa lagu macneynayaa video ahaan. Waxaana la socda book, buuggaa la socda marka ardayga wuxuu ka arkayaa xaggaa book two PDF-kiisa. Book two-gaad soo download garan kartaa, markaad book two-ga taabatid wuxuu ku geynayaa PDF page-ka, buuggaad soo download garaysanaysaa. Marka wuxuu la socdaa casharadiisa oo dhan. Casharada marka book two-ga la socda waa kuwan. Marka book two page walba casharada la socda iyo isagoo kala socdaan xaggana waan ku soo qarnay. Marka lesson one family, waxaa inta badan xoog la saarayaa kelmado cusub, sentensiyada, kelmadahan si weliba loo isticmaali lahaa marka loo eego sentence ahaan ama vocabulary ahaan inaad ku fahamtid, before, after, ago, still, among, until, su-aalaas oo la weydiiyo, in, on, prepositions-ka, who iyo whose. Marka reading sheekooyin baad akhrinaysaa, sheekooyin kale lagu weydiinayaa, su-aalo iyo jawaabaad qaadanaysaa. Marka su-aasha iyo jawaabtii way isla socdaan. Marka laba kala page oo kale xiga weeyaan. Marka ardayga laga rabaa inuu marka hore kasoo shaqeeyo, markuu kasoo shaqeeyo su-aalaha, jawaabtana waa la siinayaa. So qofka markaa isaga iskiisa isku wado.
lesson 2 na saaso kale marka asagoo ba kasii dheeraya lesson 1 sorry excuse me marka start end you open you close across together apart up you down contractions present you past you future tense kana wala qaadanaya inta badan waxaan xog saarnaa reading ka sheekooyinka qofka markuu sentence-yada basic markuu soo barto xagga hore book 2 ga waa a bit more intensive marka wuxuu sii saaraya sheekooyinka fahamka sheekada akhriska sheekada ku dhawaaqa sheekada iyo macneed inaad fahamtid su-aalana waa lagaa weydiinaya marka cashar walba xagga saa taaban kartaa markaad xaggaa taabatid pageskoona baa kuu soo baxaya pagekaa jeceshaad ka gelisa any page you like waa taabanaysaa casharkiisa kuu soo baxaya marka video baa la socda marka pageka videogiisaa taabanaysaa xaggaasaad kala wadaysaa marka marka videoga markaan taabano saasuu inoo soo baxaya marka present tenseka halkan lagu qaadanaya marka est halkan ku wadata marka macalin axmed ayaa inta badan buuga dhiga ka kalena waxaan dhiga aniga laftigayga macalin mahdi marka labada macalin buwaan ku jirnaa macalimiin kalena waynoo joogaan oo imanka bilaabi doona insha allah marka casharada saasay kula socdaan marka different parts sheekooyinka oo kale iyo su-aalahooda xaggana kala lagu qaadanaya markaad soo dhammaysaan sheekada quiz baa lagaa qaadaya sheekada markaad qaadatid quizkaasaad ka shaqaynaysaa marka waa very intensive qofku isagoo inuu iswadaa laga rabaa casharadoo dhan buu qaadan karaa whatsappkana macalinka waad kala hadlaysa marka group walba waxaa loo sameynayaa whatsapp ardayga markuu soo galo isdiiwaangeliyo whatsappka ayuu macalinka kala sheekaysanayaa wixii su-aal u baahayad macalinku weydiin karaa casharada halkay kuu marayaan wixii faahfaahin dheeraada marka saasaad la qaadanaysaa ilaa maal quizka isaga laftigiisa isagaa kuu saxaya quizka imika markaan haddaan u galno what is David's middle name marka su-aalahan jawaabtooda waxaa laga rabaa inaad kasoo saartid sheekadii aad hore kusoo qaadato tusaale oo kale sheekadii xaggana ku jirtay marka sheekada inaad marka hore soo dhegaystay ahayd sheekada markaad soo dhegaystay aad soo akhrisatay ayaad qaadanaysaa quizka waata marka sheekadiisii marka sheekadaas ayaad akhrisanaysaa macalinka ku akhrinaya fahamka iyo macnaha kelmadaa kuu macnaynaya intii kuu adag wixii kalead u baahan tahay ina isaga kula caawinaya kadibna waxaad gelaysaa marka quizka marka ardaygun isagoo ku bartay insha allah on a daily basis practice badan uu qaato sheekooyin badan uu dhegaysto isagana uu akhriyo kadibna su-aaliyo jawaabiyo u qaato marka barnaamijka saas u socdaa waxaan jeclay inaad imaka iyo warbixin yaroo kooban aad ka fahamteen inta dambe waxaanu rabnay inaan ardayda kusoo dhaweyno barnaamijkan inay tijaabin karaan marka ardayda waxaa la leeyahay ciddii jecel inay english online ku barato haddii aad tijaabi u baahan tahay waxaan idii soo diyaarinaynaa waxaan idii soo diyaarinay baa diyaar weeyaan saddex maalmood oo tijaaba 3 days saddexdaa maalmood marka ardayga wuxuu bixinaya $1 halkaa dollar markuu soo diro ayaa username accountka loo furaya marka fiiga caadiyan waa $10 bishi fiiga caadiyan waa $10 bishi marka saddex bilood baa la israacinaya marka ardayga wuxuu bixinayaa $30 saddexdii bilood hal mar buu $30 israacinaya laakiin si intaanu ardayga $30 soo dirin marka hore $1 muu iska bixinaya halkaa dollar markuu soo diro ayaa username account loo furaya saddexdaa maalmood buu tijaabinaya after 3 days hadduu ku qanaco $90 ku harsan buu soo bixinaya marka qof walba isagaa iskiisa u xora marka qofka markuu tijaabiyo kadib hadduu ku qanaco systemka insha allah waanu ku kalsoonay inaad ku qanci doontid ayaad markaa soo gelisa qofkii markaa rabay inuu ka noqdo wuu ka noqon karaa halkaa dollar laakiinse waa laga haynayaa maadaama saddexdaa maalmood aad ku isticmaashay marka saddexdaa maalmood iyo halkaa dollar way isla socdaan ciddii markaa u baahan insha allah fiiga halkan aad kusoo dirisaan waa kuwan ku iibsaday lambaradii xagganaan idii soo yaro dhigi marka ciddii u diyaara ku iibso idahabka iyo ku iibsada saada labadaba waa kuwaas marka $1 waxaad kasoo diraysa haddaad idahab isticmaalaysid lambarka haddii aad saad isticmaalaysidna lambarka halka dollar markaad soo dirtid xafiiska shaqaalaha ayaa kula soo hadli doona markay kula soo hadlaan ayaa lagu siin doona inshaallah informationka iyo wixii warbixin ee kale emailkaagna laga qori username accountna lagu furi doona marka insha allah kusoo dhawaada dhammaan wixii su-aalaad qabtaana commentska nagu soo qora ama inboxka messageka noo soo dira iyo lambarka xagganka sareeya whatsappkana waad nagala soo hadli kartaan jazaakum allah khayran assalaamu calaykum